maxkamada ciidamada qalabka sida qaybta galmudug ayaa u fariisatay fulinta xukun horay ay u riday, kaasi oo ahaa kala wareejinta diyada marxuum Liibaan Maxamed oo xukun horay maxkamada ay u riday xabsiga looga hayay laba xukun sane oo midkiiba uu ku xukunaa 50 halaad oo geel ah oo isku geynta guud ay noqonaysa 100 halaad oo muqafafa ah. Maxkamada ciidamada ayaa horay u wareejisay 50 halaad oo geel ah, waxaana fadhiga maanta uu ahaa wareejinta 50-ka kale ee dhinnaa oo ay wareejiyeen qoyska xukunsane Maxamed Cali Deeq Cabdulaahi. Mid ka mid ah nabadoonnada ka socday qoyska dhiibay diyada ayaa maxkamada sidaan ka hor sheegay: diyadii ninkaas oo muqafafa ah 50 halaad oo diyadii ka mid ah loo xiray una xiran jufadiisii meeshiisii annagoo annaba doonkiisii ahaanan loo haystay, waxaan rabaa maanta inaan wareejiyo 17,600 oo 50 halaad oo muqafafaa lagu qaymiyey maxkamadda ciidamada qalabka sidaana ay nagu xukuntay asagii ninkaasuna xiran yahay. Waxaan rabaa inaan wareejiyo ku wareejiyo marxuumkii weligidamkii raggii dadkii ka ahaa iyo agoontiisii inaan u wareejino maxkamaddana aan ku wareejino. Intaas ayaan maanta u joognaa meesha u nimid iga qabo guddoomiye. Gaashaanle Nuur Xirsi oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug ayaa sheegay in ay markhaati ka yihiin kala wareejinta diyadan. Maanta waxaan isugu nimid inaan dhiibno lacag diya ah oo 50 neef oo geel ah, qiimaheeduna yahay 17,600 oo dollar, iyadoo si lamid ah hadda ka hor 50-kii halaad oo kale hore loo soo bixiyey diyaduna ay ahayd maxkamaddu xukuntay 100 halaad oo geel oo mukhafafa ah 50-kii ugu dambeynta ahay, ayaan maanta waxaan ka wareejiyey nabadoonnadiisii iyo eheladii iyo qaraabadii xukumsanaha xiran wakiilka ka ahaa. Waxaan ku wareejinayaa anigoo ka turjumaya maxkamadda ciidamada qalabka sida afkeedana ku hadlaya kana mid ah inaan ku wareejiyo warasadii meydkii dhintay oo weligidam ka yahay walaalkiis Cabdi Maxamed Xaashi Cabdi. Haa, waa 50-kii halaad oo dhimaneed oo lagu qiimeeyey 17,600 waa haysataa sawma? Mid ka mid ah ehelada marxuumka geeriyooday oo la wareegay diyada ayaa maxkamadda ka dalbaday in la sii daayo xukunsanaha xiran. 50,000 buu ahaa 50 horaan ugu hadlay maxkamadda xukuntay 50 hadday dhiibeen marxuumka wuxuu raay 50-ka maxkamaddu inay sii daydaan rabnaa insha allahu kariim. Ragge Xassan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.